warar degdeg ah oo inaga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan galabta iyo caawaba magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya. Xogaan hadda helayna ayaa sheegaya in lagu soo maqan yahay oo weerar lagu soo qaaday Saadiq joon guriga uu degan yahay labada jid ee gasha ayaa mid la xiray, kan kalena waxaa la qorsheeyay in weerarka laga soo qaado. Saadiq joon ayaa degan aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, wadada la xiray ayaana mid ka soo baxda kilomitir 4 ee aadda dhinacaasi garoonka diyaaradaha ee xamar. Wadada kale ee furan ayaa ah mida jayga oo iyaduna aada garoonka aadan cadde ay rabood, taasi oo la qorsheeyay inay adeegsadaan ciidamada loo diyaariyey inay weerarkani fuliyaan. Habeenadii lasoo dhaafay ayay sidan oo kale mar xaaladda magaalada Muqdisho u qasantay, iyadoo laga dayrinayay isla markaasina la arkayay abaabul xoogan oo ciidamo ay wadaan, iyadoo isgoysyo badanna la daadiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii dambena waxaa la sheegay in madaxweyne qoorqoor uu wadahadallo kusoo dhameeyey arrimahaasi, isla markaasina Saadiq joon uu ku soo laabtay guriga uu ka deganaa garoonka diyaaradaha agtiisa. Markale ayaa haddana caawa xiisad laga soo sheegayaa magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladdu ay hareereeyeen halka uu deganaa Saadiq joon. Warar hadda soo baxaya ayaana sheegaya in Saadiq joon uu ka baxay halkaasi isla markaasina uu aaday Shiirkalo, xaafadaasi oo saldhig u ah isla markaasina ciidamo fara badan oo isaga daacad u ah ay joogaan. Jidadka soo gala dhammaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa la isku horfadhiyaa kadib markii biraha bir kontrol ee wadooyinkaasi soo gala ay xireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in markale madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo uu go'aamiyey in weerar lagu qaado Saadiq joon oo ah talyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir oo kasoo horjeesaday maamulkaasi kadib muddo dheer oo 4 sano gaadhaysay oo uu la soo shaqaynayay. Dhanka kalena warar aan hadda helayna ayaa sheegaya in taliyaha degmada Hodan Bashiir Durqun iyo sidoo kale taliyaha degmada Howlwadaag Najiib Carab uu taliyaha booliisku ku amray inay la wareegaan amniga xaafadda Shiirkalo, halkaasi oo ah meesha uu Saadiq joon ukumaha dhigtay isla markaasina ciidamo fara badan iyo hub teknika aba uu u yaallo. Xaaladda Muqdisho ayaa laga dayrinayaa mar walibana waxaa suuragala in dagaal u dhiig ku daato uu ka qarxo, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaanka magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si weyn uga socda qabanqaabada shirweyne ay isugu imanayaan beelweynta hawiye, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beeshaasi. Shirkani ayaa waxaa lagu wadaa inuu toddobaadka soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgelayaba la yidhi waxgaradka, siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidaan xogta ku helayna warbaahintu, shirkani ayaa waxaa looga soo saari doonaa go'aan adag oo ka dhana qoraalkii uu dhowaan golaha shacabku u sameeyey muddo kordhinta madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo. Sidoo kale waxaa inta uu shirkaasi socdo caddayn doona mowqifkooda ku aadan muddo koraarsiga madaxweynaha. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle waxay kala soo kulmaan madaxweyne farmaajo marka ay la kulmaan iyo mowqifka ay ka qaateen muddo koraarsiga. Shirkani ayaa waxa uu imanayaa xilli ay labadii maalin ee ugu dambeysay kulamo xasaasiya ku dhex marayeen midowga musharixiinta iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo iyaga lagu tirin jiray inay ka mid yihiin maamulada taabacsan madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday. Madaxdani ayaa isku afgartay in dalka ay doorasho aado aan la taageerin muddo kordhinta, iyadoo labada madaxweyne maamul goboleed ay dalbadeen inay farmaajo marka hore la soo hadlaan ugana digaan khatarta muddo kororsiga, taasi oo si adag ay uga hor yimaadeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda dalku ay kasii darayso, taniyo markii golaha shacabku ku dhawaaqay muddo kordhinta, waxaana intaasi wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday abaabulo ka dhan ah tallaabooyinkaasi.